guddida doorashooyinka ee Somaliland ayaa ugu dambeyntii go'aan ka gaaray labada doorasho ee muranka badani uu ka taagnaa. Ilaawareediyo hoose oo ay warbaahinta xuquuqaal helayso ayaana waxa ay xaqiijiyeen in khilaaf xoogani uu ka dhex qarxay xarunta ay ku leeyihiin magaalada Hargeysa. Taasi oo ay ka baxeen labadii xubnood ee dhinaca mucaaradka ku metelayay guddida doorashooyinka ee Somaliland. go'aan ka qaraari ay inta badan ka galgalanayeen mucaaradku oo ay laabta ka saareen guddida doorashooyinka ee Somaliland ayaana keenay inay meteladoodii halkaasi kala tagaan maadaama oo shantii xubnood ee kale ay isku raaceen go'aan kaliya. Warbixinteenna waxa aynu ku soo koobaynaa go'aanka ay guddida doorashooyinka ee Somaliland soo saarayaan iyo saameynta uu yeelan karo. maalmihii ugu dambeysay xarunta guddida doorashooyinka ee Somaliland ayaa mashquul ahayd waxana ay kulamo isdaba joog la geliyeen. Bulshada rayidka ah iyo saamilayda siyaasadda ee Somaliland kuwaasi oo doonay go'aanka ay iminka soo saareen in lagu wada qanco si isku midana loo soo dhaweeyo maadaama oo ay raacayaan dastuurka iyo sidoo kale dimuqraadiyadda Somaliland ka hana qaaday 12 sanadoodii ugu dambeysay. labada xubnood ee ku metelaya mucaaradka guddida doorashooyinka ayaa ka fulmadooba go'aanka ay qaadan doonaan shanta xubnood ee kale. Waxana ay si kafool ula kulmeen xusbiyada mucaaradka ah, ururada ah iyo sidoo kale xukuumadda. Taasi oo ay u sheegeen go'aanka ay ku dhawaaqi doonaan ee lagama maarmaanka u ah labada doorasho ee muranka badani uu ka taagnaa muddooyinkii ugu dambeysay. guddida doorashooyinka Somaliland oo la filayo saacadaha soo socda inay kulan warbaahineed ku qabtaan xaruntooda ku taala magaalada Hargeysa. Hase yeeshee warbaahinta xuquuqaal ayaa ogaatay go'aanka kama dambaysta ah ee ay ku dhawaaqi doonaan guddida doorashooyinka ee Jamhuuriyadda Somaliland. labada doorasho ee muranka badani ka taagnaa labadii sanadood ee ugu dambeysay ayaana ay soo kala horreysiiyeen oo waxa ay mudeeyeen doorashada ururada iyo asxaabta badani waqtiga ay qabsoomayso. taasi oo ay u mudeeyeen bilaha fooda inagu soo haya ee November iyo October sanadkan 2023 halka ay guddida doorashooyinka Somaliland doorashada madaxtooyada u mudeeyeen 2024. go'aankan ayaana waxa ay ku saleeyeen in la helo 3 xisbi oo ku tartama madaxtinimada Somaliland kuwaasi oo haysta ruqsad 10 sanadood ah. hase yeeshee go'aanka markii ay isla gaareen 5 xubnood oo kamid ah 7 xubnood ee guddida doorashooyinku ayaa waxa halkaasi iskaga tagay. labadii xubnood ee mucaaradka ku metelayay guddida doorashooyinka ee Jamhuuriyadda Somaliland waxana ay taasi muujinaysaa in aanay ku qanacsanayn go'aanka ay soo saarayaan guddida doorashooyinku xisbiyada mucaaradka ah. inkastoo aan la saadaalin karin saameynta uu yeelan karo go'aanka guddida doorashooyinka ee Jamhuuriyadda Somaliland ay gaareen, xildhibaanayaasha siyaasadda ah ayaa waxa ay sheegayaan in ay xisbiyada mucaaradka ah ku khasban yihiin inay galaan doorashada ururada iyo asxaabta badan. dhinaca kalena xisbiyada mucaaradka ah ee Somaliland ayaa la filayaa inay kulan warbaahineed qaban doonaan maadaama oo aanay ku qanacsanayn go'aanka ay soo saareen guddida doorashooyinka ee Jamhuuriyadda Somaliland. وحي وررهي كسو كردنا وحاين كسو قادن دوننا وربحينيه نسوادن كفرحي إهلكا قاسحابت هذا يقرابة دادا ولسو ديك أبكا دهبشيل سياد سفودود لعاقو قدرتو مركا أدلسو ديكتو أبليكيشن كدهبشيل إياد لعاقا ديرايسو استعمال كوركا خدمة لآنتا إي تري فري وكو سهلية إن ستحتا تشيري وقور ريا إياد لعاق ديرايسو آن واح خدمة أهلقا قادن دهبشيل هاو الفضايديها جمالية دي